Guddiga doorashooyinka galmudug ayaa 3 kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. 3 kursi oo kala ah hoob 248, hoob eber 64, hoob eber 96. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay Jeneraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Cabdullaahi Xirsi Diiriye, halka kursiga labaad ay ku tartameen Maxamed Ibraahim Cali Ajiib iyo Cabdullaahi Iimaan Afrax. Kursiga saddexaad oo u xirnaa qoondada haweenka ayaa isna waxaa ku tartamay Qaali Axmed Deeri iyo Xakiime Xirsi Cali. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa natiijada 3 kursi warbaahinta la wadaagay. Guddiga doorashada galmudug wuxuu maanta qabtay 3 kursi oo nambaradoodu ka yihiin kursiga hoob 248, kursiga nambarkiisu yahay hoob 064 iyo kursiga nambarkiisu yahay hoob 096. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay hoob 248 waxaa ku tartamay Saadaq Cumar Xasan iyo Cabdullaahi Xirsi Diisha. Koodhanku wuxuu ahaa 100. Waxaa ku guuleystay Saadaq Cumar Xasan, wuxuu helay 81 cod. Cabdullaahi Xirsi Diisha Daacad wuxuu helay 17 cod, waxaa halaabay 2 cod. Halkaas waxaa ku guuleystay Saadaq Cumar Xasan oo helay 81 cod. Kursiga labaad ee aan maanta qabannay wuxuu ahaa kursiga nambarkiisu yahay hoob 064, waxaa ku tartamayay Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib iyo Cabdullaahi Iimaan Afrax. Koodhanku wuxuu ahaa 100. Wuxuu helay Maxamed Ibraahim Cali wuxuu helay 98 cod, Cabdullaahi Iimaan Afraxna wuxuu helay 2 cod. Cod halaabana ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga hoob 064 waxaa ku guuleystay Maxamed Ibraahim Cali oo helay 98 cod. Kursiga saddexaad ee aan maanta qabannay oo nambarkiisu ahaa hoob 096 oo ay ku dabayeen haween keliya, waxaa maanta waxaa murashaciinta ay ahaayeen Qaali Axmed Diiriye iyo Xakiime Xirsi Cali. Khudbadihii murashaciinta kadib waxaa ka tanaasulay tartanka Xakiime Xirsi Cali. Waxaan cod habraac gacantaaga ugu codaynay codka ugu qaadnay ergadii. Qaali Axmed Diiriyena waxay heshay 96 cod, waxaa maya yidhi 4 cod waxaa ka aamusay 1. Sidaasna waxaa ku guuleystay kursiga hoob 096 Qaali Axmed Diiriye. Waa mahadsantahay. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.